oo musawac ka tirsan sidii loo xusi lahaa sanad goladii sodonaad ee xiiirka dibloasiya ee udhexeeya ruushka yertria waxayna warbixin lasoo saaray ay sheegtay in halkaasi uu joogi doono maalmo ilaa iyo san maalmood maraakiibta waxaa la socday markabka dheereeya ee loo yaqaano yaryaag ee ruushku leeyy dhowr markab oo kuwa dagaalka oo ruush leeyahay ayaa ka gudbay marinka bablmandab iyaga oo kusugan badacs sida lagu sheegay hadal qoraala oo ay soo saartay raxanta maraakiibta ruushka e bacifica kuwaasoo waayadi ugu dabeeyey gobyaalayii inta badan badaha kala duwan eeu tani waxay muujinaysaa cilaaqaadka labada dal eritrea iyo dalka russia inuu sii xoogeystay dhowaan ayaa madaxweynaha dalka eritrea science afarwarke wuxuu hadal la yaable u jeediyey madaxweynaha dalka russia valadimir putin wuxuuna u sheegay inay u taallo shaqo aada u ballaaran oo ah sidii looga hortegi lahaa dalalka reer galbeedka oo marwalba miciinsanaya cunaqabateyno digdig iyo sidoo kale gadarooyn xilliga ay maraakiibta ruushka soo galeen marinka baabal madab ayaa ahaa waqti ay kooxda xoutiyiintu ay sii wadaan weeraro ka dhan ah danaha dalka maraykanka israeil iyo sidoo kale gumeysiga ballaahan ee ingiriiska bishii november ayaa xoutiyiintu waxay bilaabeen weeraradaas ay ku qaadayaan maraakiibta ganacsiga ayagoo sheegaya inay jawaab utahay howlgalka milataria israil e ka wada kase taniyo waqtigaasi kooxdu waxay qaaday tobanaan weerar oo ay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga kuwaasoo ahaa koo laga leeyahay dalalkaasi aan sheegnay qaarkood waxayna halkaas ka gooriyeen inta badan raakiibtii dolaadalka markandowlada dalka ruushka waxay aaminsan tahay in cilaaqaadka ay la leedahay mid kamida wadamadaasi uu yahay wax loo arki karayo mid mahiiba gaar ahaan mid istraatiijiyad gaara uleh maadaama baddacas ku taal eritria eritria waa wadan isku filaansho dhinaca siyaasada iyo dhaqaalaha ka gaaday waayadii u dameeyo dhan xusutida u hayay gebi ahaanba inay wax digdiga dalalka reergalbeedku ay lasoo doontaan dalkooda geed buuna iskaga xiday sa safar wark qiimaale wadamada reer galbeedk ayaa si weyn udiidaymarkaddify war kasoo yeeray dola dakaausia war hor dhaca oo baaritaan kusaabsan weerarkii ka dhacay magaalada crocus cidy hall ee duleedka magaalada layia markaasmuscow ayaa waxaala xaqiijinay oo dowlada a sheegadhinace w iya aqiisan oo aaqiiqooyio cadeymaa u haynaa in weerarkaas ay ku lug lahaayeen dalalka ayy tirireer galbeedsida wadanka maraykanka iyo ingiriiska ukrainena la isticmaalay sidoo kalea loo fudeeyay kooxaan arggixisadaah

inay oga sii digeen ogana hordegeen in uu jiri karo weerar noocaas oo kale a laakiinse aysan iyaga kula xoqon annagaa nugula daaran ayay dhaheen in ay ku fashilanteen amaad ku faylgaroobadeen inaad dadkeena a badbaadisaan bay hadalka u dhigeen dhinaca kale dowladda dalkaasi russhia

lojimarki daba m laga bedelay magacaas oo kale loo bixiay te n somalia u n embargo waxaa loo jiray committe panel of expra loohan jir kuwaa naa h aa north corea saction commtte panel of exper waxaana ay sheegeen in ay gebi ahaaba wadankaasi haatan uu yahay arigla waa darbaaxo aada u weyn marka loo eego talaabada ay waqooyiga kuuria a ma kuguulestao kudufataydalaree galbeed tusaal gudigaas meesu ka baxay waaana markii lacusbonsilhb wadamada oo dhan a doona inu codeyan dalka inahu way ka baxeen shirka halka la sheegay in wadamada kaleakamidiya icode aakins marki arina lasu raaca acodk simaratira g hawaqsuulka taagay xogeyaha joogtada ah ee qaramada midoobay u fadhiyaa dalka rusia un russia in foy balha tevac nepensia nepencia ayaa sheegay in dowladiisu aysakaab aysan u hoggaansami doonin qarama midoobay uu maraykanku uu digta ku sito taasay ku tilmaantay in waxa garabka dowla dalkaasi ugu jirta aysan si kam mid ahaa karin inay iska dhegeystaan dhinaca kalena dowlada maraykanka

oo layihahdo kase nabad ilaalin baanu ka sameynanaa sidaa daraadeedna ay noqoto xamaas cid aan ilka lahayn ama waxba aan samey karin ama labadible loo qabto iyadoo marar badanna xataa meelaha israeil nabad ilaalinta looga joogo aysan waxba ka tarin waxbana ka bedelin natiijada dhinaca israa-iil inay wax sameyso lubnaan oo kale kasoo qaad lubnaan tusaan ahaan waxaa israaiil ku qaadaa dagaal markaay doonto

sidaa daraadeed waxaa la yidhaahdaa tani waxaa loo dabaaldegayaa markaasi in ka badan lixdan guuro ku dhawaadeh lixdan sanadood ku dhawaad ahayadaasi jirtay haddana waxaa la sheegay inay lixdan sanadood oo kale sii shaqeyn doonto ilaa labada kun iyo afartan kasta warka loo dhigay waxaa loo yaqaanaa xaruntan expo waxayna ku taallaa dalka switzerland ee markaasi bartamaha qaaradda eurub waxay u muuqataa markaasi mid ka mida meelaha waaweyn ee adduunka markaasi aadka looga daneeyo waxaa laga dhaliyaa korontada isla markaana waxay dabcan ay tahay ama ay ku taallaa meel straatiiji ah oo webi korkii ayay saaran tahy dadka badankood waxay yihahdaan waxa ay muunad u tahay taarikhda weyn ee dalkaasi uleeyahay dhinaca engineerinka iyo koronta dhalinta biyaha laga dhaliyo iyo in dadku a haystaan koronto aada u jamaan waxaa kale ay ku taalla deegaanka laahdo besn ama besn